faysal cabdi bootaan oo ah maxbuus ay gacanta ku hayaan ciidamada xaq udirirka sc ayaa markii ugu horeysay waxa uu si toosa ula hadlay ehelkiisa kadib markii lala hadalsiiyey noabaatankii agusto oo ahayd maalintii gacanta lagusoo dhigayk agosto marki gacanta lagusoo dhigay ayaa ehelkiisa lala hadalsiiyey xubnaha ugu badan ee ula hadlay waxa kamid ahaa caruurtiisa xaaskiisa iyo sidoo kale qaar ka mida walaalihiisa mid ka mida gabdhaha la dhashay ee walaalihiisa ayaana waxay si weyn ugu calacalaysay in uu si dhow u eego caafimaadkiisa maadaama uusan kor qobanah uu si weyn dawadeeda u laasimo taas oo si weyn baraha bulshada ugu baaday mar kale ayaa hadda lala hadalsiiyey ehelkiisa waxaa si toose ehelkiisu ay uga murugoonayeen in uu ku jiro xabsi ku yaala magaalada laascaanood ee gobolka sool halka xubnihii kale ee ku jiray qaybtool laga saaray halkaas isagana hawada loo soo mariyey ereyo si weyn qalbigooda u damqay oo lagu sheegay in xitaa dadka magaalada laascaanood maamulka sc khaatumo iyo ciidamada xaqudirarka scba ay dilaan oo qaarajiyaan ninkan lagu magacaabo faysal cabdi bota faysal cabdi bootaan ayaa dhankiisa arrintan aad u dhibsaday uga naxay kuna sheegay muuse biixi iyo kuwa la joogaa inay yihiin kuwo arxanlaawayaal ah oo dad iyo deegaan toona aan wax faa-iida ah ka filin faysal cabdi bootaan ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay warkan kasoo yeeraya xubnahan ka tirsan naflacaariga esanam ina botan ayaana waxauu sheegay in wax walba oo ka soo yara nafla caariga esanam ay ka dhigan yihiin fashil ceeb jab guuldarro iyo sidoo kale inaysan jirin wax badan oo dhinacyadan laga fahmi karo ama laga qaadan karo faysal cabdi bootan ayaa waxa uu sheegay qaar ka mid a ehelkiisa in xaaladiisu ay wanaagsan tahay uu caafimaad qubo uu la joogo dad uu ku sheegay gub weliba faysal cabdi bootaan ayaa waxauu sheegay in si weyn uu uga shallaayayo in dadka hadda sidan wanaagga ah ula dhaqmaya uu muddo sideed bilood ah madaafiic ku garaacayay shan iyo toban sanana wax aysan raali ka ahayn uu ku sundullaynayay waxauu sidoo kale ninkan lagu magacaabo faysal cabdi bootaan uu sicad u sheegay in uu sidoo kale hadda ka shallaayayo in muuse biixi iyo kooxdan isaga garab taagan ee maanta dalbanaysa in isaga la qaarijiyo uu waqti ka shaqaynayay sidii ay u heli lahaayeen nabad garab istaag iyo sidoo kale qaabkii loo difaaci lahaa waxuu sheegay hadda haddii uu xabsiga ka soo baxo in uu leeyahay go-aan ah wixay wanaaga inuu u sameeyo dadka deegaanada sc oo uu samayn karo wixay dhibaato dagaal qaarajin iyo waxaa la xidhiira ahna uu si toosa ugu wajaho dhankaas iyo nafla caariga esnam mid ka mid ah gabdhaha la dhashay oo la hadlaysay ayaa tiri oo hadda ma waxaad leedahay nimankii aan la joogay ayaan kasoo horjeedsanayaa kuwii aan ka soo horjeedana waa la jirsanaya faysal cabdi bootan ayaana waxa uu si cad u yidri haddiiba ay dhacdo in xaalad un ay timaado aan kaga baxo jeelka dibna aan ugu laabto deegaanadeedii qofka ugu horreeya ee aan beegsanayo oo aan tooganayo oo nolosha dhaafinayo waa muuse biixi haddii ay ii suura gasho faysal cabdi bootan ayaa weliba waxa uu ku celiyay maanta oday ayaan ahay waa soo shaqeeyey waxaan duni soo dhaqi lahaa waa soo dhaqay waxaa keliya eyo ii haray ee horyaallaana waa in aan deegaankeyga iyo dadkeyga wanaag u sameeyo waxa uuna sheegay in muuse biixi uu yahay dhibaatada ugu xooggan ee dadkiisa iyo deegaankiisa xilligan dul hoganaysa taas ou ku macneeyey in ay muujinayso caddaawadda gaarka ah ee uu qabo dadka deegaanada waxa uuna sheegay In, hai, in uu diyaar u yahay inuu u dhinto dadkiisa oo uu qaarijiyo nafla caariga esnom isla markaana muuse biixi uu si walba nolosha u dhaafiyo haddii dadkiisa iyo deegaankiisu ay wanaag ku helayaan fariintan ayaa waxay tahay fariin kale oo uu kaga jawaabayo faysal cabdi bootaan wararkii kasoo yeeray saaxiibada muuse biixi oo hadalla deelqaaf ah oo dad badan ay la yaabeen hawada u mareeyey faysal cabdi bootaan xubnaha ayaana waxay sheegayeen in lamahoraan ay tahay in la qaato go-aanada tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee saameynta ku yeelanaya guud ahaanba xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan naf lacaariga esanam marba mar ka dambeysa waxay wajahayaan xaalad kasii daraysa waxay si toosa u dulooganaya su-aalo ad adag oo in la isweydiiyo ay muhiim tahay waxaa sidoo kale hor yaalla go-aano tallaabooyin qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in si walba ay fashil u yihiin u ceebeysan yihiin una guuldaraysteen naflacaariga esnam waxay sidoo kale u muuqdaan in warka kasoo yaray faysal cabdi bootan uu saameyn doono guud ahaanba saraakiisha iyo ciidamada habar jeclo faysal cabdi bootan haddii uu maanta ku taamayo in uu dadka s c wanaag kula noolaan lahaa haddii uu ku taamayo xabadda uu ridayo in muuse biixi uu ku ridaahaa haddii uu ku taamayo yaa mar-un kaa saara xabsiga si muuse biixi aada uga goosato dhibaatada uu kugu sameeyey waxay ka dhigan tahay in faysal cabdi bootaan uu hayo xog aada u tiro badan in uu heli karo xoga muhiima oo muujinaya go-aanada kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee ay wajahayaan xaaladahooda ayaa waxay ka dhigayaan in lama horaan ay noqoneyso dhammaanba tallaabooyinka qorshayaasha iyo go-aanada kala duwan ee naflacaariga sidii loo hirgelin lahaa saraakiisha habarjeclo iyo siyaasiyiinta qeybtood ayaa durba baraarugay xirsi xaaji oo waddani ka tirsan iyo sidoo kale maxamuud xaashi ayaa kayla dhaan afka furtay waxay arkeen naflacaariga esnam iyo sidoo kale jabka uu la daba taagan yahay dadka deegaanadaasi waxayna qaateen go-aan ah in dadkooda degaankooda maxastooda dhaqankooda odayaashooda dhallinyaradooda haweenkooda iyo sidoo kale hubkoodaba ay si cad ugu wargeliyaan in aan laga weerari karin degaanada sc soolayaab ma noqonayso marka dadka deegaanada s c ay jabiyaan nafla caariga esnam sidii shan iyo labaatankii augosto dhaxday oo halka lagu dagaalamayo ay noqoto burco caynabo iyo oog iyo deegaanada kalena ay si caadiya maamulka s c uga taliyaan habar jeclo markaas maxaa <mur27a> u yaalla oo ay ka fakeri karaan waa in ay hadda fakaraan faysar cabdi bowtaan si toosa uma soo hadli karo mana sheegi karo waxa uu waxa uu aaminsan yahay oo waa maxbuus hadda ku xidhan xabsi ku yaalla gudaha laas caanood xitaa haddii uu hadli lahaa oo muuqaalo laga soo duubo waxay na filcaariga isram ku beerlaxusanayaan inuu yahay nin la qasbay oo xabsi ku jira balse waxa uu dareemayo waxaa maanta dareemaya xersi xaaji iyo maxamuud xaashi qaar ka mid ah odayaashii habar jeclo ee doobin jiray ee beenta loo sheegay ee qiyaaliga laga <laughs> dhaadhiciyey ayaa sidoo kale waxay dulooganaya su-aalo u baahan jawaabo rasmiga waxaana dhinacyadan horyaalla in ay meel mariyaan dhammaanba go-aamadooda tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee saameynaya naflacaariga esnam marba mar ka dambeyse xaaladoodu waxay u muuqataa inay sii adkaanayso sii liidanayso sii xumaanayso aysana jirin wax badan oo laga sugi karo haddii faysar cabdi bootaan maanta uu sidaas u calacalayo maxaa laga fili karaa gadhka yoolka oo u arkaa deegaankiisii deegaana ahayn isagoo ku dagaalamaya in la qabtay فيصل جفادي سوحي واركان ان يقع اوديقان كود الدفاع على يلقبتي ورقبت تيفي لصحو سيادو يشرحو قامو يمكع ان في العاري جبكة سوق قارية